300 iyo 82 arday oo hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay ka qaaday imtixaan ayay ka soo dhaxbixeen 100 arday. Way saaka hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ay ku shaacisay inay ku guuleysteen shaqada qaranka gudaha jaamacadda Burco. Waxana goob joog ah munaasabadii lagaga dhawaaqay 100 kan arday ay ku guuleystay shaqooyinka qaranka. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed, gudoomiyaha gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleye, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo macallimiintii qaaday imtixaanka. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee gobolka Tugdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo mid ka mid ah macallimiintii qaaday imtixaanka. waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan: waa bax cusub oo ku soo biirtay shaqaalaha dawladda 100 xubnood oo ku guuleystay imtixaankii hay'adda shaqaaluhu ku qaadisay. maanta inaad nala joogto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. gobolka ayaa ka hawlgalaysa siduu ii sheegay Sharmaarke. gobolkaa ka hawlgalaysa. gobolku waa gobol khayraad badan, waa gobol population badan. waxaad tihiin intiinani intii xulka iyo naqwada ka soo baxday tartankii 382-ka musharax ama candidate. markaa aad baanu idiin taaneedeynaynaa. waxaa noo sharaf ah inaanu haddaanu jaamacaddii nahay aanu u fududaynay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke oo uu markhaati ka yahay madaxweynihii gobolka ama bare saaxiibkii gobolka inaad tihiin intii ku guuleystay. gudoomiyaha gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleye ayaa sheegay in imtixaanku ahaa mid cadaalad ah, waxaana uu hambalyeeyay 100 arday ee ku guuleystay shaqooyinka qaranka. oo u tartamayay 100 boos oo shaqo qaran ama shaqadii qaranka ee gobolka Tugdheer ah aad iyo aad bay maanta farxadii noogu tahay. marka koowaad, ardayda guuleysatay waan hambalyeynayaa oo imtixaanka ay galeen ay ku guuleysteen ee ay maanta ka mid noqdeen shaqaalaha dawladda ee gobolka Tugdheer waan ku hambalyeynayaa. waxaan kaloo iyagana runtii hambalyeynayaa ardaydii tartamayaasha ahayd. ma odhan karo ardayda wax weeye way dhaceen, laakiin waxa weeyaan way tartameen, wuxuubayse gaari waayeen stagekii la doonayay. insha allah biidnillaahi baari imtixaanada dambe waxaan ilaahay uga barayaa iyaguna inay nasiib wanaagsan ay la kulmaan. Sharmaarke Axmed Maxamed, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland, ayaa sheegay in 100 arday ay ka shaqagali doonaan xarumaha hay'adaha dawladda ee gobolka Tugdheer, isagoona hambalyeeyay 100 arday ee ku guuleystay imtixaanka. dhammaan guuleystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. digreetooyinka kaloo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa wax uun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dhagan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus nooshaad ku reebi doonta. intaad dawladda u shaqaynayso waxay noqon doontaa mid xasuus iyo runtii kugu dhalisa inaad adiguna ummaddaada haddaad cadaalad ku soo baxday adiguna aad cadaalad ugu shaqayso ka dadkaagu kuu dhexeeyaan oo aad nin nasiiba ku riixin, laakiin aad adeeg wanaagsan ummadda siiso. waajibkii dowladnimadu way ka soo baxday waajibka adigu kugu soo wareegaya waa inaad adeeg fiican ummadda siiso. dhammaan tartamayaashii kala duwanaa ee 382 qof ahaa, waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ay runtii midba meel ka soo gaadhay. waxay u tahay bilow wanaagsan iyo inay kuwa dambe insha allahu tacaala ku guuleystaan. waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa sidii quruxda iyo raganimada lahayd iyo wanaagga lahayd idinku quureen ama idinku hadiyeeyeen iyo ku ibeeyeen ee guushaad maanta gaadhay inay si wanaagsan idinku hambalyeynayaan meel ay joogaanba. waa gobonimo iyo sharaf ay runtii intaasi mudan yihiin. idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad qalbi wanaagsan iyo laab ballaadhan ku soo dhaweysaan walaalkaaga la tartantay runtii guusha iyo calafku adiga ku siiyey. waa markii ugu horreysay ee gobolka Tugdheer arday noocan oo kale ah ay ku guuleystaan imtixaan ay qaadayso hay'adda shaqaalaha dawladda. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Caalamiga Aryal, gudaha jaamacadda Burco.